assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan ikhyaarteenna meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa isla markaana falanqaynta maanta aanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta liverpool maalinta ay u dabaaldegayso horyaalka maalinta ay si rasmi ah ugu guuleysanayso ayaan kuu sheegi doonaa reer liverpool hoggaanka farqi aad u ballaaran ayaad ku haysaan laakiin inta ku hadda sii hartay marka aad badisaan waxaan kuu sheegi doonaa maalinta naadiga kubadda cagta liverpool iyadoo inay badiso inta kulan ay u baahan tahay inta aysan u baahnayn inta iyadu ay ka caawinayso iyo kulankaasi maalinta ay dabaaldegayso kooxda ay la ciyaarayso iyo guriga ay ku dabaaldegayaan waxaasu idil iyo weliba caqabadaha ka hor iman kara iyo waxyaabo kale oo muhiima ayaan ku eegi doonaa haddii aad ku cusub tahay janaalka fadlan waxaan ka codsan inaad subscribe saartid sii sheer garee saaxiibadiin la wadaaga muhiim inay todowdeen likena nagu dhiirigelisaan oo like ta nagu caawiya aad baan umahadsantihin dabcan horyaalka waddankaasi ingiriiska xiise ayuu leeyahay sanadkan dabcan sanad kastaba sanadka ka dambeeya uu ka xiise badan yahay labadiisan ugu dambeeya horyaalka city baa iska haysatayo beb guardiolaba ma aragtay koox kastoo arkaba dhegta intuu ku dhufto horyaalka qaadayay liverpool oo dadaashiyo khayaali sameysay 97 dhibcood iyadu la timid xilaareedkii hore ayaa laga qaaday macnaha kama dhignayn liverpool inay xumay laakiin city ayaa waxay ahayd midan waxba laga qaban karin macnaha mid absolutely fantastic ahayd mid dabcan aan la joojin karin dabcan koox 98 kulan oo xiriira iska badinaysa waad garan karaysaa yacnii awood markaasi cad ayay lahayd sanadkii hore laakiin sanadkii hore sanadkan lama mid ah sanadkan calanka wuxuu u taagan yahay liverpool magaaladan waxay u shidan tahay naadiga kubadda cagta liverpool liverpool ayaa ka atooraynaysa magaalada iyaga atoora ka sababtoo ah liverpool waxa ay farqiga ku haysaa waxay tahay horyaal aan inaan lagu murmin way ugu talagaleenba bisha aan kuu sheegi doono marka ay qaadayso xataa waad yaabi doontaa horan idii ira aniga bilhebel ha hore waxaan ku yiri liverpool bilhebel haddii laysla gaaro sogoydiba aniga hadda marka naadiga kubadda cagta liverpool waxa ay wado waxay tahay wax cajiiba runtii oo ay koox kale ay adkaan doonto in iyadu ay ku qaado marka la fiiriyo liverpool xilliyareedka marka la fiiriyo waxyaabaha ay soo bandhigayso waxay tahay mid cajiiba 30 sano kadib ayaana loo caleema saari doonaa horyaalkan haddii ay ku socoto sidan Jurgen Klopp iyo wiilashiisu weli waxay sii wadaan jadwalka kala horeynta kulankii ugu dambeeyey Sheffield ayay markaasi garaacan Sheffield oo xoogan ma aragtay qaabkay ku soo muuqatay Ilaahay ogaa waxaa soo idil waxa ku tusanayay koox kastaba inta ay fiiri inay liverpool si wanaagsan u ciyaarto inaysan u ciyaarin waxaaba ka daranba kooxda marka liiraado liverpool ayaad la ciyaareysaa yani wadnaha qalbigeeda ma siinayo yani in wax sugay way ogiin yani qalbi dilac iyo murugo kale ayaaba qalbiga ka galeysa mushkiladda marka waxay tahay kooxda dadka rucbi ku rideysa ama ka baqay marka kooxda hadii city sanadkii hore kooxda lagu aadiyo ilaahay ugu aadiyo ilaah baa laga tugu jiray sida ilaahay nuugu aadin sanadkan yaa ugu aadiyo ilaahay dhoyan rashford dhoy ko de ma sanadkan saddex kulan laga dhigay labada kulan meesha laga dhigay saddex kulan laga dhigay kulan manchester marka wadciga marka sanadkii hore sanadkan isma laha kooxda kubadda cagta liverpool hadda hoggaanka waxay ku haysaa leicester oo kale hadda farqi 13 dhibcood ayay ka sarreysaa oo li liverpool kulan u baaqsan yahay oo west ham eh hadda liverpool iyo west ham na ogtiin oo hadda west ham halkeen saalnayn liverpool 13 dhibcood waxay ka sarreysaa kooxda kubadda cagta city saddexaas hadii loogu darana waxay noqonaysaa 17 dhibcood haddii ay badiyaan waxay ay noqonaysaa haddii ay badin waayaan ama laga badiyo dhibcood ayay u dhaxaynaysaa kooxda kubadda cagta city oo kulan kale ay soo guul dareysay ciyaarta Anfield ama jamaahiirta kooxda kubadda cagta Anfield marka laga hadlayo marka garoonkooda ku ciyaarayaan iyo marka kalaba kubadda heysada way ku fiican yihiin marka aad fiirisid kubadda siday u cadaadinayaan rikoorada ay sameynayaan sanadkan baasaska kala duwan ay sameynayaan sanadkan waxaa lagu leeyahay 900 oo baas ayaa la sameeyay baaska marka la fiiriyo kubadda heysada 750 kulan kasta ayaa lagu leeyahay yacni 19 isku day oo ayaa lagu leeyahay kulankii Sheffield kaligaa inay sameeyeen oo weliba sax ah oo guuleystay yacni waxaa soo rikoora marka maxaa lagu leeyahay marka ma sahlana waxyaabahaas oo jamaahiirta kooxda kubadda cagta liverpool marka waxay aamineen sanadkan horyaalka inay leeyihiin cid kasta oo kooxda kubadda cagta liverpool maba dhihi kartid ba horyaalka sanadkan mana la ka qaadayo inkastoo ay ku xiran tahay waxay sameeyaan markii hadii laga qaado waa la dhaha dana loo dhaha dantaa dhahayso horto runtu waa la isu sheegaa laakiin muxuu ahaa hal la gaara waqtigaas laakiin hadda calanka iyagu u taagan yahay
magaalada iyada ay u shidan tahay nadii kubada cagta Liverpool iyo kulamada hadda u dhima marka aanu ka tagno hadda waxaan ognahay kooxda kubada cagta ee Sheffield in koox hoggaan yahay nadii kubada cagta ee Chelsea iyadu inay tahay mid hoggaan oo ay u dhiman tahay Manchester City oo kale kulamo hoggaan oo lugta labaad ah Manchester City oo kale hadda lugta labaad way u dhiman tahay laakiin mid kale oo farxad leh ayaan idin hayaa nadii kubada cagta ee Liverpool marka la fiiriyo hadda waxa la leeyahay maalinta ay horyaalka u dabaldegayso waxay tahay maalin macayna oo la hadda la sii ogyahayba hadii ay badiso hadda fiiri Liverpool ayaa la tilmaamayaa hadda inay u harsan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kale Manchester City Arsenal waxay wajihi doonaan kulamada ugu dambeeya horyaalka iyaga kulamadooda lagama rababa inay kuma jiraan inta hadda ay la ciyaarayaan oo ay uga xiran tahay inay maaragtay badiyaan kuma jiraan sidoo kale waa hadii ay inta hartay hadda ay badiyaan nadii kubada cagta Liverpool kulamada hadda u haray maalintay u dabaaldegay waxay tahay 14ka Maarso maalinta kooxda kubada cagta iyadu Everton iyadu ay la ciyaarayaan hadda aanu eegnay markii imisa ayaa u hartay Liverpool FA Cup ku xil ciyaareysaa nadii kubada cagta Everton Everton markay la ciyaarto horyaalka ayay markaas ciyaarayaan EPL ka waxay la ciyaarayaan Tottenham Ground White Hart Lane itigaan haday soo badiyaan kulan adag oo Tottenham aan sahlanayn waa Jose Mourinho markay Jose Mourinho waa ognahay macallinkan macway marmar bay u toosaysa waa baryaan sanadii ugu dambeeyay ka jabanta laakiin haday u toosto waxay tahay ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta Liverpool kulankaasi wuu adag yahay Manchester United ugu xigta marka Tottenham hadii ay ka sii dhamaanayaan Manchester ugu xigta oo waliba saddex cisha waxaa u dhexeeya dhowr ba cisha u dhexeeya toddobaadka u dhexeeya Liverpool iyo waliba Tottenham markay ciyaaraan Liverpool Anfield ay kusoo dhaweeyeen ila garoonka Manchester garoonka oo kooxda kubadda cagta garoonka Anfield waa la ogeeyay oo Kim Mourinho lagu buriyay way malaha Solskjaer ma sahlana marka wuxuu ahaa war kale ma dhahay laakiin xaalku kooxda kubadda cagta Manchester United xaalkeedu waan ognahay Liverpool waan ognahay warka intaas aan markaa aniga ku joojinaya en Wolves ay kadib aadi doona Wolves aad ogtiin Nuno Santos Liverpool West Ham ayay la ciyaareysa markaas waa garateen Soomaa Tottenham markay la ciyaaraan Manchester United ugu xigi doonto Wolves ayay hadana la ciyaarayaan West Ham ayaa ugu xigta West Ham marka ay la ciyaaraan kadib hadana nadii kubad cagta Manchester United Southampton ayay ugu la ciyaarayaan Southampton markay la ciyaaraan Norwich City ay la ciyaarayaan Norwich markay horyaalka la ciyaaraan 15ka bisha 2aad ee 2020ka ama Febraayo markay la ciyaaraan waxay aadayaan saddex cisha kadib Champions League Athletic Madrid garoonka Wanda Metropolitano way soo laabanayaan hadana West Ham ayay la ciyaarayaan West Ham markay la ciyaaraan oo Febraayo lagu jiraa waxay la ciyaarayaan hadana Watford Watford markay la ciyaaraan hadana Portsmouth ayay la ciyaarayaan Portsmouth markay la ciyaaraan lugta 2aad ee Anfield ayaa Athletic Madrid imaaneysa marka iyadu Athletic Madrid la ciyaaraan oo 4 ama 5 markay ciyaaraan 3 cisha kadib waa 12ka ay ciyaareen bisha Maarso 3 cisha kadib 14 ka bisha Maarso Everton ayay garoonka Goodsonburg magaalada Liverpool ee Merseyside kula ciyaarayaan maalintaas Liverpool haday badiso inta kulan aan ku soo sheegay horyaalka ee Tottenham Manchester United Wolves West Ham Southampton Norwich iyo waliba West Ham markale Watford iyo waliba nadii kumada cagta Portsmouth iyo waliba Everton taas aan ku sheegay haday badiso 14ka Maarso intaas kulan nadii kumada cagta Liverpool maalintaas waa loo calaamisaaray wali xataa maxay idiri horyaalka Maarso Maarso ma dhaafayo laakiin ayaa meesha ku jirta marka waxa ku jirta intan kulan Liverpool ma badin doonta su'aasha marka hadii ay badin doonto idinka marka commenti ugu soo qor su'aash jawaab saan ma lihi jawaabtaas idinka iska leh hadii aad u aragtid inay badinayso adiga soo qor hadii aad u arkin in laga badinayo dhigta lagu dhufanayna soo qor marka idinka xor u ah marka aragtidin si waliba akhlaaqaysan waan intaas oo idinka gacdo oo idinka gacodsanay marka aad maasantiin nadii kubada cagta Liverpool marka fursadaas ayay heystaa hadii iyadu ay ku guuleystaan waxay noqon kareysaa markaas 30 sano kadib waliba markaas waxay jibinaysaa kooxda kubada cagta Manchester United in iyadu record ay ka jibiso markaas 2012kii marka kooxda kubada cagta United waxay iyadu qaaday horyaalka 2012kii
شن كولن يدو ريال كارسيا يدو حي قادي سهور يالك أو سيديد كولن كارسن معناه ريالك بلا معنى نقنا ما الله فيرسانا إفرت هادي انتان كولن ليفول هادي بديسو إفرتون اللي قارو ليفربول حاوسين من كريستال بالاس مانشستر سيتي ليفربول حاوس استون فيلا اوهرسن برايتون اوهرسن بنلي اوهرسن ارسنال اوهرسن جيلسي اوهرسن وحاسو كلن لما يا فيرسن ايب معنا الما هي ريسك ليفربول سفيسا صوبتو سيديت كلنا سيديداس كلو ما نقليسا ليفربول هل كلنا هدي برجعت انا غيش مره بلاك برجعت هدي ما هو واي فرقي واس بدل شي كذا maalin baad dib u dhacdo dib ay u sikanay idana afar iyo toban aad tahay labaatii ay ku ilaati ka tagay dib ay u sikanaysa waxay si tagaysa bilba bil ay u sii noqonaysa saddex kun aad laga badiyo horyaalkii aba qalqil galay marka waxa sadii marka idinka dhil ka badin karo iyo hadan laga badin karo iyo waxa marka idinka ayaa afkaartiin idin ka sugeyna si share garaya saaxiibadii la wadaaga muhiimna sadawde laga inaan ugu dhirgelisan aad baan u wasteen idinka ma dalina salaam.